ahay macallimiinta cusub ee jaamacadda Muqdisho ee sanadkan qaadatay in qaybta oo caafimaadka health science-ka in waxaan ku faraxsanahay in aan ka qayb galo anoo ah macallin cusub ee jaamacadda ay bixinaysay qayb training oo quseeyo macallinimada. Soo marka waxaan ka faa'iidnay in maadaama ahay macallin cusub in aan helay maxaa ku sheegay training-kii lagu talagalay sida ardayda loo tababari lahaa. Waan ku faraxsanahay waxaan ka maanta waa maalintii ugu dambeysay oo aan qaadanay training-ka. Saas darteed waan ku faraxsanahay in aan ka qayb qaato oo ka mid noqdo. Waan ugu mahadcelinaa jaamacadda. Waxaan rajaynayaa in kulamadan in training-kan oo kaleeto ay qabato sanada soo socda insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo. Aad farxad weyn waxaan noqonay inaan ka soo qayb galnay tababarka jaamacadda Muqdisho oo training ku saabsan xagga macallimiinta. Anigoo ka mid ah macallimiinta jaamacadda kuna soo biiray 2000. Hadda waxaan maraynaa sanadkii oo 20 iyo dhowr sano maraynaa. Horena macallin waxaan ahaa 20 kale. Khibrad aad u fara badan ayaan kala kulmay jaamacadda Muqdisho. Taariikhdeeda hadaan dib u xirwaadlo. Sanada waxaan soo marnay dagaal iyo qori iyo xabad iyo wax kasta wax lagu baranayo. Kulliyadda dhaqaalaha masalan 2 fasal aad dhiga jirtay oo 20 arday ah. Maantana waxay marayaan fasal kaligiis ah wuxuu maraa 100 iyo dhowr boqol oo arday ah dhigatay kulliyadda dhaqaalaha sanad walba soo gashay. Marka wax aad iyo aad u farxad badan. Seminaarada wax weyn ay ka qabtaan. Jaamacaddu waxay ka mid tahay jaamacadaha Afrika ugu sarreeya haddana. Macallimiinta iyo khibradda aan kala kulmaatay ardaydeeda sida badan buu waxa seminaarada dhigaayo waxa maamulka ayaa dhan waa ardaydeedi waxa lagu farxa waaye waxay u wada badan yihiin dad wada master iyo doctor ayo waxa kale ardayda aad ugu fiican yihiin waa ardayda wadanka mustaqbalka wada wax weyn ka qabtay xildhibaanka ku jira wasiirka ku jira